waanu ku mahadsan yahay maareeyaha warbixinta dhammaystiran uuna siiyey iyo shaqada meesha ay marayso sida uu sheegay weeye maareeyaha dee hadda shaqadii dib ay u bilaabatay cawsan ay joogtay maanta alxamdulillaah aad bay maaragtay si aad u fiican bay ku socotaa xilli waxaan ku soo aadnay shaqada laga tegay oo xilli qada ah insha Allah doorka dambe aan imaan doono iyadana waan arkaynaa marka rajadayna aad bay u fiican tahay aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax ku socdaan dawladana de daamurka ay ballan qaadayna sida uu maareeyaha sheegay waa soo dhow yahay insha Allah de shaqada technical way waxa daahinayna waa farsamada hawl yar ma cimilada lagu shaqeynaa cimilo aad u adag weeye buuraa la dhaxmaraya godad baa la qodayaa buundooyin baa la samaynayaa marka guddiga iyo farsamada ragga hayo shaqo aad u maaragtay maanta aniga naftigayga waan maqli jiray maanta anaa markhaati ka ah oo indhahayga maaragtay ku arkay meeshaana waxaan ku arkay shaqo aad u fiican aad u sareyso marka waxaan leeyahay guddiga iyo maaragtay howlwadeennadiisana way ku mahadsan yihiin dadweynahana waxaan leeyahay gobolka shacabka reer gobolkana waxaan leeyahay dulqaadkaad muujiseen iyo intaasoo sare aad sugayseen waxaan u malaynayaa wax inaga wada farxiyo ayay ku dhammaan doontaa hawsha howl sahlan ma aha dhulkaad aragteen weeye marka alxamdulilah waa ilaahay mahadiis hadda almost waa noo soo gabagabo inta noo hartay boqolkiiba 50 hadda waan soo gaarsiiyey 50 ka hartayna intii hore intay soo qaadatay ka yar ayaynu rajaynaynaa marka mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guddiga aad baan u bogaadinayaa oo naga mahadcelinayaa maareeyaha iyo ragga kale oo naga maqan marka annagana de insha Allah wixii dhiman oo xagga dawladda ku dhimanna waa dardargelinaynaa sida ugu dhaqsaha badanna hawshii waaba bilaabatay dhamaystirkeedana si joogto ah ayaan intan inagu soo noqon doonaa ma u malaynayo inay sida hore noqon doonto bil kastaba ama labadii biloodba mar baan soo noqonaynaa talaabadii la qaaday waan xasuustaa waagii la bilaabayay waxaan ka mid ahaa qurba joogtii deegaanka oo de ololahaas ka qayb qaatay maanta oo de aan markhaati u ahay inta aan u joogo qurba joogtii kale oo aan ka mid ahaa waxaan leeyahay maanta ayaa loo baahan yahay in dadaalkii la sii laba jibaaro anaa markhaati ah oo shalayna inala joogay maantana inaga markhaati oo meeshaan shaqada ka socoto iyo wixii la qabtay iyo inta dhimanba inaynu maanta haddana mar kale aynu u wada istaagno wax badan nooma harin insha Allah waqti kooban oo tii hore aad uga kooban la dhihi karo ayaan intaba dhulkan aad u qurux badan weeye intaan hadda 30 kilomitir aan soo socday aad baan la riyaaqay dhul aad u qurux badan oo daaqsiimo badan leh geedo badan leh marka waxaan u baahannahay inaynu maanta dib gacanta jeebka u gelino waan ogahay marxaladaha qurbaha sanadada ugu dambeysay balse waxaan u baahannahay hal mar kale inaynu gacanta jeebka gelino oo aynu garab istaagno guddiga iyo howlwadeennada shaqada wanaagsan ay wadaan marka waxaan leeyahay qurba joogow soo dhawaada maanta maalintii kale in loo baahan yahay oo dhamaystirkii ah oo si bari markaad u timaadaan oo isku socodkii iyo ganacsigii iyo deegaanka waa deegaan aad maaragtay mustaqbal fiican leh marka waana horeyna wax badan baad ugu soo bixiseen marka maantana meeshii ugu fiicneed ay taagan tahay marka insha Allah waxaan ku baaqayaa walaalahayga rag iyo dumarba dhalinyaro iyo arday iyo kulliba nin kasto inuu maaragtay ka qayb qaato inta hartay inaynu si wanaagsan u dhamayno insha Allah ganacsatada oo qurba joogta ayadana sidoo kale ganacsatada gudaha marka in hal mar aynu isku wada tagno ayaa loo baahan yahay maanta marka insha Allah
waa meeshii ugu dambeysaan joognaa shaqo fiicanna waa la qabtay caddaynteedana waa caddahay oo markhaati uma baahna marka insha allah maareeyaha iyo guddiga iyo howlwadeennada maanta ay u baahan yihiin garab istaaggii ugu dambeeyey ay ku dhammaystirnaan shaqada